waxaan ka mahadcelinaynaa wasaaradda shaqo gelinta oo runtii kulamo badan oo kala duwan oo bulshada loogu adeegayo oo waajibaadkii qaran ee wasaaradda shaqo gelinta u xilsaarayda had iyo jeer aanu kala soo qayb galo ama bulshada ugu wacdo ama mas'uuliyiinta ugu yeera ama kulamo badan oo isdaba jooga gudaha iyo dibadda aad iyo aad baan wasaaradda muxuu ahaa wasiirka iyo wasiir ku xigeenka agaasimaha guud iyo agaasimaha saraakiisha wasaaraddaba aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa siyaasadan waxaan maleeyay kulankeedii hore inuu ka soo qayb galay oo casoodkan laftiisa uu ahaa Soomaali wasiir haa saasoo kale ahaa iyadoo wasiirada waliba intan ay ka badnaayeen golaha wasiirada waa loo gudbiyey muhiimadda ay leedahayna waanu ognahay oo waa laga hadlay waxaanu rajaynaynaa inaanu golaha wasiiradan haddii Ilaahay ka dhigo inaanu kala qayb galo wasiirka isla barbartaagno haddii Ilaahay ka dhigo wasiir ku xigeenkaba maadaama uu yahay muhiimad ama daru ama nolosheeda ay ku xiran tahay waxa halkan ka cad in siyaasadan dad badan lagala tashaday gobolada lagu soo wareegay aniga laftigaygu khabiirkaasi waa ii yimid wasaaraddu igu yimid runtii wasaaradaha gobolada waxa weeye qaybaha bulshada oo dhan in hawshan runtii lagala soo tashaday maaha waxa lagala tashanayay ma sax baa mise waa qalad laakiin waxa taladu waxay ahayd sidee uga guurnaabay ahayd sidaynu bulshadeennii u gelinaa bay ahayd aad iyo aad tacab badan baa wasaaraddu gelisay iyadii khubaradda wasaaradduba aad iyo aad baan runtii xoogaal baan u ahayn waxaanu nahay wasaaradda isugu dhowey ka wada shaqeeya runtii hawlaha qiimo weyn bay markaa inoo tahay in siyaasadda maanta u gudubto golaha wasiirada waxa kale oo halkan iyadana aanu ka hambalyeynayaa inay maanta laftigeedana in laga daba keenay oo la yidhi iyadoo siyaasadii gudubtay haddana khubarada intan leegi iyo intii ay qusaysaba iyo wasaaradaba in haddana la yidhi waliba maanta maxaynu ku sii kabnaa macnuhu waxa weeye maxaynu ka sii daba geynaa weeye waa ogtihiinoo ragga dee xoolaha waraabiya inta la waraabiya marka hore ayaa haddana marka dambe inta caba loo yarkaadiyaaba rakaad baa la yahdaayo marka dambaa la yar rakaad baa ayaa laga daba geeya marka in siyaasadii oo gudubtay gariiqaankii la joogtaa la gudbiyey haddana in laga daba geeyo war maxaynu ku sii kabi karnaa maxaynu ku kabi karnaa maxaa ka dhiman maxaa la soo xusuustay taasna arrintaana runtii aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa waynu isla ognahay oo dhibaatada haysataa inkastoo haddeer aad moodo in laga soo waxoogay dadku soo fahmayo haddana dhibaatooyinka ay leedahay ilaa iyo marka ay bilaabato hawshaasi ilaa xilliga ugu dambeeya kolley shukriba ku qalin jabisay oo aad u sharaxi doontee waxa weeye dhibaatada ay bulshadeenna u geysato waayo waxa weeye dee raggeenna halkan fadhiya nin walba hooyaa dhashay nin walba inan buu dhalay nin walba inan baa la dhalatay nin walba inan buu abti u yahay wuxuu somaliland loo dhiri qaranku waxa qoys weeyaan waxaana qoyskii uunbay waxa weeye saameyn ku yeelanaysa saameyn ku yeelanaysaa waa taa uu maxamed baarud ka sheekeynayo maalin walba waa inala kulantaa runtii dhakhtaradeennu joognaa maalin walba xaaladda waa ognahay dhakhtaradaba iminka la qaatee bal iminka markii hawshaasi miyiga ay iminka ka dhacdo inantii miyi ku foolato ama ay hawshaasi ka dhacdo waxa weeye waa arrin adag weeyaan oo aynu u baahnahay kow maxaa markaa loo baahan yahay haddii xanuunkii la arkay dhakhtarku markuu shaybaar sameeyo cudurka markuu helo dawadu qoraa de haddii bulshadeennii aynu loo bandhigay oo diintii qur-aanka ay ku cadday hawshan inaanay sal ku lahayn oo xanuunkeedii la arkay oo intaasoo jir laga hadlay oo kulamo laga qabtay oo iminka siyaasaddii loo sameeyey oo wacyigelin la sameeyey waxayna tahay markaa in looga sii gudbi lahaa dee in ficilkii markaa uu bilaabmo ficilkii bilaabmo in ciidamadii booliiska la howlgeliyo in garsoorayaashii gobolladii degmooyinka maxkamadaha in waxa weeye in ficilkii uu bilaabmo oo ay kow ka tahay meelaha qaarkood islaamaha macalimiinta hooyooyinka macalimiinta ah ee weli dee gacanta ku sii haya ee alaabtii casriga ahaydna manuwalkaana de haysta dee iyaga laftigooda inu soo tirakoobno oo hoos u dhaadhicno xaafadaha hoos loogu dhaayo imisa dahabe iyo xaliimo hawsha ka shaqeeyo xaafadaha ku jira imisa heblo jooga imisa wajaala jooga imisa hebel jooga in hoos loo dhaadhaco runtii oo dee dumarka hooyooyinka laftigoodu ay qayb ka qaataan oo baasha ilaa salka hoos loogu dhaadhaco oo meelaha xadhigani ka xidhmilayahay in hoos loogu dhaadhaco waxaan xusuustaa laba kun iyo afar iyo tobankii bay ahayd baan u malaynayaa maxamed baaruud
شير بانو قبان قابلني أنك يحير لي حير أنت جود يجود حقوق الإنسان كو وحلقة هاد لي أمباسطر بالوقت قبطي وحلقة هاد لي كفسي أيها الحلقة هاد لي برجاس وحوي يحير باب برجاك صوب حي مركز دم حير أنت فاف في سي قبل أول بقية دقم أول بقية مل والبوالجي وحي سل جندقي سواها إنان أرمها كفسي الله حديدا إنان دقن لقو حل الكرين إن عقلك الله صاحرو إن أذاك الله صاحرو إن هويض الله صاحرو ميل فوق بالجارسية بري قال لبكون يا أفريقيا تبانك وحي كدم بيجي هاد المركا كورمير هذا عصام إنسان ميل ولا عصام إنسان ميل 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 يعني ميل بورك تدي بطالة قرادة خيو مهرت كوي كم هتسي إن آت بيو دبك جلان سيدا دردد وحلو بها هي وحي إن سيدي فرق قبل لقى دور شري بري قال لبكون يو كون يوم حي سبنتي لقى دور شري إن مركلي يلا يلا هذا ما أنت وام ما أنت أي نهوش على سوء أفشري een aad iyo aad baa ugu mahadsantahay wasaaradana waxa ku hambalyeynayna een arrimahan iyo siyaasadana iyo kuwi kaleba iyo tan wiiga hore u joognaba inay ama noogu yeedho ama soo abaabasho ama soo bandhigto ama waajibaadkii qaranka ay u xilsaareed inay bulshada gaarsiiso oo waliba xuquurun ay ka la tashi badan sameysana wasaaraduna aad bay ayay ugu mahadsantahay